Xildhibaanada gudi hoosaadka dhaqaalaha ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka maaliyada Somaliland sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo markale. Gudida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyada uu hoggaaminayo wasiirka maaliyada Somaliland Saad Cali Shire. Kulankaas oo warfidiyeen ku daba joog ka ahayeen markuu soo dhamaaday waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyay waxa ka wada hadleen Cabdirashid Cagaweyne gudoomiyaha gudida dhaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Saad Cali Shire. Kulankaas wuxuu daaranaa runtii waa kulankii caadiga ahaa ee isxogwareysiga ahaa maadaama gudida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu ay tahay gudi cusub wada shaqaynta ay la leedahay ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxaanu wasiirka ugu yeernay inaanu ka xogwareysano xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka iyo diyaargarowga miisaaniyadda 2022-2023 taasu baanu saaka iska wareysanaynay isxogwareysi bay ahayd shaqadii aanu golaha u haynay oo qayb ka mid aanu fulinayna u baahayd sababtaas aanu wasiirka ugu yeernay waanu wareysanay xaaladda dalka dhaqaale ee dalkan ayaanu ka wareysanay si aan baan runtii wasiirkuna iyo tiimkii la socday iyo wasiirka xigeenka iyo asmaha guud ee tiimkii la socdayba si aan bay runtii noogu warbixiyeen oo wada shaqayntii la taalay u baahayd saaka waxaanu halkan u nimi inaanu la yeelano kulan isbarasho iyo wada shaqayn gudida dhaqaalaha ee golaha shirka si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu dhacay waxaan runtii uga mahad celinayaa gudoomiyaha gudida iyo gudidaba guud ahaan sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen aanu isu wareysanay waxaanu iska wareysanay arrimo la xiriira miisaaniyadda habraaca miisaaniyadda cashuuraha mudnaanaha waxyaaba caynkaas kulankaygu ugu horreeyey buu ahaa kulan isbarasho ahaa si wanaagsanna uu noogu dhacay mahadsantii cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa